madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi cabdi waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xubinta komishanka doorashooyinka soomaaliland ay u soo magacaabeen xisbiga mucaaradka ee wadani oo maalimadii shalay ahaa guddoomiyaha golaha wakiiladu uu sheegay in xisbiga wadani uu xubintaasi hakiyey kadib cabasho ay sheegeen inay ka qabaan saddexda xubnood ee madaxweyne muuse biixi cabdi uu u soo magacaabay inay ka mid noqdaan toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka soomaaliland. waxaanu madaxweyne muuse biixi cabdi sheegay inuu isagu ku qancayo go-aanka golaha wakiilada soomaaliland ay ka gaadhaan xubnahaasi iyo weliba kuwa uu soo gudbiyey. wuxuu soo saaray qoraal xisbiga wadani, waxay ka cawdeen xubnihii komishanka soomaaliland la siidayay xaq u leeyahay. qofku wuxuu dareemo la kala baqan mayno, ra'yigaygu hadduu kaaga ka duwanyahay soo daa, si asluubaysan u soo daa. keligaana ra'yiga ma lihid, anna keligay ma lihid. waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu sadda kuwii magacaabay eedaa iyo eedaasa u taala. sharcigu waxa weeye sidii hore baanu raacayna, waanu kala ra'yi duwannahay, halna tuurna ayaan la toosan. labada xisbi ee mucaaradka way fikiraan, waxay keeneen labadii xubnood ee sharcigu iyaga in soo jeediya kuma faragelin ra'yigoodii, waayo cid baa u dambaysa sharciga intaydaba dib ku jeegalanaysa. siday ahayd baan u qaaday guurtiduna way ii keentay, labadii ayagu door badan inay hawshaa ka soo baxayaan iyana kuma faragelin. xeerkaa ah intee la sixtiraamo awoodda joojinta dembeli aanu talaan lahayn. haddaan xitaa wax aqoonsan waxaan ku leeyahay labada xisbi oo malaha arrintaa sharcigaasaa ku gafoo baarlamaanka way kugu qabsan doonaane halkaa ka saxa midna ma odhan. labada hay-ad baanu ixtiraamaya annaa intii sharcigu ii soo baan soo furay waan isku daray. maxkamad baa la geenayaa dadka, maxkamaddu waa baarlamaanka. baarlamaankaa la leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aad ansixiseen dadkaa la soo naqeeyey ee madaxweynuhu la soo gudbiyey qaar kuwiisa ku soo daray sharcigii ma waafaqsan yihin. shirgudoonka baarlamaanka oo qurya arrintaa ma aha awoodda, waxa leh golaweynaha baarlamaanka. way faaqidi, way ka doodi, guddi baa ugu saari, marka dambe cod bay u qaadayaan. wixii ay soo celiyaan haddii aniga lagu soo celiyo kuwii aan magacaabay iyo haddii xisbi lagu soo celiyo ceeb ma ahe, ku karun baa la keenay, waa la saxay, waa sharciga saa. cabdirashiid cabdiwahaab xuseen, universal tv, hargeysa.